dalka 17/2019 mas'uuliyadaha xafiiska hantida guud ee jamhuuriyadda federaalka Soomaaliyeed waxaa kamid ah inuu ku fuliyo dhammaan hay'adaha dawladda federaalka hanti dhowris madax bannaan si loo ilaaliyo hantida iyo lacagta dawladda inuu ilaaliyo dhowrista iyo ku dhaqanka sharciga maamulka maaliyadda guud ee dawladda iyo miisaaniyadda dawladda islamarkaana uu hubiyo heerka u hoggaansanaanta sharciga ee hay'adaha dawladda iyo waafaqsanaantooda sharciyada dhaqangalka ah ee maaliyadda isaga oo wada shaqayn kala yeelanaya dhinacyada arrimahaas ay quseeyaan si kor loogu qaado loona xoojiyo xirfadda hanti dhowrista iyo maamulka maaliyadda. 3. Inuu bixiyo tala hanti dhowriseed iyo mid sharci si loo xoojiyo isla xisaabtanka, daahfurnaanta iyo hufnaanta nidaamka maamulka maaliyadda ee dawladda. Sanadkii tegey ee 2023, 7 hay'adood ee ay ka kooban tahay dawladda Soomaaliyeed ee ku talagalka ku leh miisaaniyadda qaranku waxa ay horumar wanaagsan ka sameeyeen dhinacyada xoojinta xiriirka iyo wada shaqaynta kala dhexaysa xafiiska hantida guud ee jamhuuriyadda federaalka Soomaaliya oo hoggaansanaanta sharciga iyo dhowrista hantida guud ee dawladda guurta iyo maguurtaba kadib fulinta iyo qaadashada qayb ka mid a talooyinkii hanti dhowriseed ee ka soo baxay baarista kala duwan ee xafiisku fuliyey sannadihii tegey iyo u hoggaansanaanta sharciyada dhaqangalka ah ee dalka sida maaraynta maaliyadda guud, hanti dhowrka, sharciga shaqada arrimaha dibadda, iibka iyo qandaraasyada qaranka, socdaalka iyo jinsiyadda, shirkadaha ganacsiga, sharciga kalluumaysiga, shaqaalaha rayidka, sharciga batroolka, sharciga nabad sugidda iyo sirdoonka qaranka, sharciga maamulka dakhliga iyo shuruucda canshuuraha sharciga, sharciga maaliyadda iyo xisaabaadka dawladda sharci lambar 2961. Inkasta oo dhaqangelinta shuruucdaasi aysan ahayn weli dhaqangelin dhammaystiran, haddana heerkooda dhaqangelinta iyo hoggaansanaantu hay'adaha dawladdu waxa ay u muuqataa inay u socdaan dhanka wanaagsan, taasna waxaa muujiyey sida ay hoos ugu dhacayaan sababaha horseeda si xun u maamulidda maaliyadda guud, baalmaridda sharciga, qiyaanada iyo been abuurka bayaanada maaliyadeed iyo ka faa'iidaysiga halista qarsoon ee laga yaabo inay dhex taalla hay'adaha dawladda. Mudanayaal iyo marwooyin, agaasimayaasha guud, maareeyaasha, ku-xigeennada iyo wakiilada kala duwan ee ka socda hay'adaha dawladda, ujeeddada ugu weyn ee kulankan waa kobcinta xiriirka iyo wada shaqaynta saraakiisha idman ee hay'adaha dawladda iyo xafiiska hantidowrka guud oo muhiim u ah hubantigelinta daryeelka danta dawladda iyo hirgelinta mabaadiida iyo qiyamka shanta ah ee uu ku dhisan yahay maamul wanaagu sida hufnaanta, isla xisaabtanka, dadaalka iyo kamira dhalinta mabaadiida, dadaalka iyo kamira dhalinta, dulqaadka iyo adkaysiga si guul loo gaaro iyo kan ugu dambeeya oo ah akhlaaqda ama edebta, kuwaas oo sal iyo asaas u ah hirgelinta maamul wanaagsan. Saraakiisha idman ee hay'adaha dawladda, ku-xigeennadooda iyo wakiilada u xil saaran shaqada hay'adaha waxa ay mas'uul ka yihiin rabbi horti maamulka iyo maaraynta hay'adaha dawladda si waafaqsan qodobka 12-aad ee sharciga maaraynta maaliyadda guud, sharci lambar 17/2019 iyo sharciga maaraynta maaliyadda xisaabaadka dawladda sharci lambar 2961. Muddada 12 sano ah ee dawladda Soomaaliya ay ka baxday ku meel gaarka, baarlamaanka federaalka Soomaaliyeed waxa uu meel mariyey 49 sharci oo quseeya hay'adaha kala duwan ee dawladda. Sharciyadaasi waxa ay kaalin wax ku oola ka yihiin asaaska iyo saldhigashada xukunka iyo nidaamka wanaagsan. Saraakiisha idman ee hay'adaha dawladdu, ku-xigeennadeeda iyo wakiiladooda shaqadu waxa ay kaalin fulineed ku leeyihiin hirgelinta shuruucdaas cusub iyo sharciyada kale ee dhaqangalka ah.
kulanka aqoon isdaarsiga fahamka iyo waajibaadka iyo doorka xafiiska hantoorka guud ee hay'adaha dawladdu waa noo furan yahay waana mahadsan tihiin soo dhawaada baaquli boy waxaad sheegtaa wax bii ka bilowdo oo aan xuduud lahayn wax bii ka bilowdo xuduud aan lahayn بلي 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 بلي